intii aan joogay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaan kula kulmay laba ka mid a jalayaasha ama aktarada caalamiga ee Soomaalida waa Barkhad Cabdinaasir Cabdi iyo Barkhad Maxamed Cabdiraxmaan filimo ilaa 12 ayay labadooduba jileen oo caalamkana caan ka noqday waxaan kala sheekaysanayaa filimada laftooda sheekooyinkoodii sida filimada loo sameeyo iyo howlaha iminka u qorshaysan laba Barkhad horta inkastoo dee magacyadiinnu ay kala duwan yihiin marka xagga soomaalida la eego Barkhad Cabdinaasir Cabdi iyo Barkhad Maxamed Cabdiraxmaan haddana marka dhinaca reer galbeedka la eego labadiinuba Barkhad Cabdi waa noqonaysaa Barkhad Cabdi waa noqonayaa labadeena maadaama magaca dhexe aabaha dee reer galbeedka aan la tirin waadsilaan aad u mahadsan tahay maantay inaad imaatid oo nasoo booqatid magaaladeena Minneapolis oo aad nooreysatid aniga waxa weeye aad baan kuu taageerayay ilaa iyo intaan garto aad iyo aad baad umahadsantay waxa weeye aniga obradeena aad tahay waxa weeye marka insha allah maantana guul weyn bay noo tahay inaad halkaan nala joogtid horey u socon oo kuleeyahay maasha allah mahadsanid aad iyo aad baad umahadsantay haddii adigaan kugu bilaabo Barkhadow ilaa 12 filin ayaad wax ka mateshay filimadaas oo dee dabcan qaarkood caalamka ay aada u galeen filimada hadda noo sheeko waa bay ahaayeen wallaahi waxa waaye filimada qaar haddaan kuu sheego waxaan ku bilaabayaa kan ugu caansan lagu yaqaano Captain Philip oo soomaalida badankooda ani magac iga dhigeen Captain Philips waa kick lagaga hadlayay budcabadeeda Soomaalida. Anigay magacayga ka dhigeen. Haay haay haay. Marka aniga horta waxaan weynaa u sheegay Soomaalida in magacayga loo oran Captain Philips. Haay haay. Midda labaad waxa way kaasna ku bilaabo Eye in the Sky, waxa jira Good Time, Blade Runner, Extortion, Pirates of Somalia. Oo ka ugu jeclahay ah magaca baan looga ciyaaray filmka magaciisa runtaa dabku ahaa iyo showyaal maaragtay Castle Rock iyo Hawaii 5-4 waxyaalahaas ha marka waa iska badan yihiin waaye Barkhad adiga haddaan kugu soo gudbo ilaa imisa filim baad wax ka matashay ariga horta waxaan ku bilaabay Captain Phillips oo kan kii ugu horreeyaan ku bilowno waxa ugu xigay movie kale oo aniga iyo khaasa oo Australia la dhaho oo Minneapolis ugu jiray Fargo bay ugu xigay oo TV series aan waan xoogaa ku jiro marka adigu totally todo film sidan ka warhayo filmka kugu dambeeyay waa ayaan leh waan weli soo bixin soo ma ha ayaan leh Barkhadow filimada kuwada ugu caansan waxay ka hadlayeen ama budcadbadeeda Soomaalida ama argagixisada Soomaaliya saldhigyada kule ee Al-Shabaab iyo inta badan waxay ka imanayeen filimadaasi de Hollywood waxa qoray sheekooyinkooda dad reer galbeeda ama Mareykana ma ka turjubayeen bay kula tahay wadciga dhabta ee Soomaaliya ka jira of course not kama turjumi karaan wadciga Soomaaliya ka jira because qof Soomaaliya sheekadan ma qorin laakiin annaga haddaan nahay matalayaal waxaan awoodno baan samayn karnaa sheekadan script la soo qoro weey ma garatay marka sheekada scriptiga la soo qoray waxaa laga rabaa inaad wixii ka matashid but at the same time scriptyaal badan oo waxaa jira oo dad kale laga sheekeynayo hadda Eye in the Sky oo kale waxa way karakterka matalaya wuxuu ahaa Kenyati oo la igu bedelay aniga daraaday ma garatay marka waxa anaga aan Soomaalideena saa u fakarayna iyo saa u fiirinayno saa waxa u aragno qofka kaliya oo waxa samayn kara oo Soomaali ahaan wax tusi kara waa qof kale oo Soomaali ah ma garatay gartay maxaa taa ugu jeedaa inuu qof kale oo Soomaali sheekadii soo qoro waa tay filimada badankooda Soomaaliya laguma matalin Soomaa dabcan kulligood way mid Soomaali laguma matalin walaal haay laakiin aad baa lagu ekeysiinayaa walaal ekeysiinayaa haay dalalka badan waa South Africa Morocco Malta meelooyin kala duwan baa lagu matalaa Yurub meelo waxaa jira hadda Yurub kuwa wax ku sameynay hadda film la yiraahdo Extraordinary Journey of Fakir iyo Girl from Mogadishu labadaa filmba waxaa lagu sameeyey Yurub
لكن أنا في أفريقيا مثلنا أمريكا هاي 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 لكن مركز لقى تجو تلاشي النووي ده شكله هاي كوس عطو ده فر بدن باتشروا يجونا وحن إكسراس كلاية قانو ما راح كم موضوع أما ما راح لقينا يا أما اسم ياشي وحصل وصبيا والله وحوي هدي اللي راح له فيلم إندستري قام صمارة تقطع إنه هوليوود وشقوين و department yaal kala duwan way ilaa ay todoba department way magarad marka qof walba way shaqadiisa buugees ka qabtaa aniga waxaan ka nahay cast baan la yiraahdaa aniga dadka materyashi baan la waatay marka waxa jira cameraman department ka leeyahay cod ka ba jira waxa jira nalka magaratay waxa jira kuwa kala yiraahdo locations oo meelii wax lagu matin lahaa kuwa dhan oo ku saabsan iyagu soo diyaarinaya meelahaas inay soo sameeyaan magarati kuwa kala jiray leeyahay pubs oo waxa dhar la xiranaayo waxa la isticmaalayo telefoon gaari blade maarkt wax walba asaga laga rabaa iyo mid kale oo u dambeeya arms leeyahay oo xabadaha iyo haa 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 iyo waxas isticmaalaya barxad abdullahi waxaan u gudbi doonaa laakiin su'aal kale hadaan ku weydiiyo haa adiga sel ugu doortay in filki ugu horeeyay tusaale ahaan captain philip soo kale haa aktarada waaweyn ka mid noqotay captain philip walaal waxa weey maanta addition baan iska aadnay muraaxafadeena imaadeen sidar laakiin meel walba tagen in somali joogto audition waxa uga jeedaa waxa la raadinayo dadkii filinka matelila dadkii filinka matelila marka sheekadan captain philip sheekada runa ahayd way oo maarkti wilki ilaa hadda waa xiran yahay rag kale waa dhinteen ما قرتي مركا برعاد بدأت نمد أنا لبعت وينه عاد نو وينه وهذا أو ما أعرف دلني يرى عاد بدل أو كل ما نسي كون وحبي العكس مني لكن خسارة بالنيت ما قرتي مركا مركا هل كان لما هذا وحال رادين عدد مثله شيء كذاس لمن كاس هاي هاي مركا ماشي بعد كتجي ma la oran kara markaas sawirkii ama muqaalka Soomaalida laga bixiyo oo arag dhaadheer oo dhuudhuuban kiiba dad ku soo baxday ma la oran kara waal dhigi kara waal dhigi kara oo waxa la kala dhigi kara wiilkii sheekada runta ku dhacday waa oo ay kaayo haa waal dhigi kara taasna laakiin aniga waxaan leeyahay runta runta ma kiila dhaho waxa sadan ma haa oo in dheer oo caata oo madow Soomaalida lagu weyn هاي هاي مركا waxaa la helay nin dheer oo caata oo Soomaaliya oo aktaraad leeyahay ha ha okay ma waxa jira waxa la yiraahdaa mahallaha luck luck waxa la yiraahdaa nasiibka way nasiibka maxaa weey ma taqaanaa qofka markii la yiraahdo opportunity baa may opportunity baa leeyahay qofku fursad fursad buu helay fursadda maxay tahay waa markii isku imaadaan waqtigii iyo preparation ma aragtay adoo wixii diyaar u ah inaad heshid fursadii kaasa nasiib u heshay marka waxaad leedahay nasiib bay ku sameeyay anigu waa anigu diyaar u ah buu helay nasiibka hadii waxaad diyaar u ahayn aad heshid nasiib kuma aha moqti haa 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 marka wixii anigu diyaar u ah oo waxaan 3 sano ka soo shaqeynayay oo filna aniga aan soo wadiyay ciyaalka xaafada leeyahaydo aan ka shaqeynayay waqti ilaa 3 sano marka waa jecelayd waa jecelaa een barxad hadaan adiga ku soo gudbo een filimada een qaar kood baad ku wada jirteen barxad een sidaan sheegayna inta badan waxa qora een dad reer galbeed ama mareykana een filiki ugu dambeeyay ayaan leh imikaad matashay filiki ugu dambeeyay ayaan leh imikaad matashay ee oo aktarka aad ka ahayd koowaad een Soomaali ba qoray maxay ku kala duwayeen marka Soomaali qoro iyo marka reer galbeed ku qoraan markii horta filmku uu qof Soomaaliya uu qoro wuxuu kala uga duwan tahay markay qof kale uu qoro waa because Soomaaligu garanayaa story-ga uu fahmayaa meel kastoo ka galaya oo de wuxuu keenayaa wax uu asaga yaqaan asaga ku dhacay so really waa easy way ku tahay inaad asagii la actresid ugu actresid director Soomaali ma ku yahay because sheekadan ninkan waa sheeko ku dhacday ama sheeko uu garanayo ma fahmi when the other place qofkan sheeko maqlay ama wax uu buu ka akhriyay buu ka qoray sheekada where this guy sheekada
إنه عاد وكل أذكر نبيت على إدمر كا تشيلتان كا إيه فيلم هذا إيه وحى. ماي أنا كا والله أرند الله الله ما تعلين، بس فيلم أنت وداون تري، لكن تلا وي كمصور عن أديشن بالي رسومالي والرهدني يا ماشي من سكتي. وي. مرجع سكتي كده وعارك برخط أو أنا سنقانه. هاي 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 هاي. The group كيو أسكت حق لا هو ساس لا وحي الغرب. لكن برخطه. أدق واحد كجد ونيد سومالي ذا كلام برخد وكم بدي هاي إن شن يتمشير أمل حي يتمشير بعضه مركي كابتن فيليبس أدو حكم بالتليسي إن سلك هو صور تكشي شن يتمشير دا دا دوات بوي رايد فيلم كين تعلق إن هاد شلابوي كن قطي مد أرتا إن هدي هون لقى هالدو مد أدي عاوز سواها هيد لأن يرتا لشغيري سيدا برخضو كرأي وادد عان اسكو حافظك سوكرني مركا إيزيلي وإي نغطي هنجن آوت وحابا اسكن نغطي أنا وكير باوحا نلاقها بساحبه هاي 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 كميد باو نغطي ورقي مركا اسكو ما أركين دينا 16 years old جري وحا اسكو أركين نين لسواهر جريس نعمان وكرا وشغل ماشو إيه نبو العبادة دو خطير بور متليش وشغل ماشو إيه هاي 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 قرتي فيلم ماذا أدمت الشيء وإلا تضوى ذي وش عرفتي كيف هذا كنت عايش استري استري ما حد كنت علاط واحد كنت على ذي استري وشكو دل ويل يرى وسوماري وسيدر كنول ليش أنا كي من يابلس وحافظ من يابلس كم ذا وسوماري يكون بدين سوماري يكون بدين شكو ذا كله عادي بالغ سبي ما هي هاد مركا انت هيدا عن داولني هاد داد شاكالا او شرفت استري وعنوك او هويديس انت قروك كعيريسو اسكا نغاني استري دي واي سوق قليا ها سوق اسكا قليا استري سوا اسكا اي كلو استري بلو استري سلو نغاني هذا صاحب اينا واطي اي اسنا استري سوق شوق هاي هاي واي بزعم نغني لما تدوا سويشن يدري لما تدوا سويشن يا بنتي and they will go a journey together through the city واي so both homeless so it's a nice kind of you know hippie kind of style you know مركا إن شاء الله وشكا دي قاعد بسيزين وحن كور هيا إمكا برخلوين عد عرورت الصومالي دا يرير عد برتيد سيدا في المدى اللوات شلو أما وح لوات شلو عرور انت لك بد هيسا أدوه وتيتر أو كوي على حافظ من يابلس كمذا ووحن كاه سيستن بارك تيجر. وين؟ مركا وادني يا رب ينهين وسومالنا وحوي جت تحوقة لكن عطام بيبدي ما در الله. قرتي. مركا وادني يا رو الميريريس أدوه لا بقول لك أنا. مركا واحد لا ده الدوان هلا في شيء وشيء خلاص سومالي يدوني يقول سو قلا. إن شاء الله وترنجرينا. وأنا حتى أنا واحد نقطتي ده واحد لك يا أمك هلا حتى أنا بروفيشنال كوس نقطتي ده صاحبنا نقطة يعني أكتن كم إن شاء الله برخدو مركز رسالة شاك تي واتسكتش علي أكتن كام شلان نمدا مركز تبغى تيجي فرصة دي يباهي دي بس هلاي وقرادي ورادي نيسا أكتر من سوماليا أيها السشان نوري توفيلين كديم ما أنت حقيت شو كتابة ده نقول ما حد إمك كنت هامي ساينة سميس بلانك هاد أنا يوم ركي يهرع واحد ها واحد جعل أنا شخصي أهان إن أنا نقول دايركتر ما ركتي أو شيء كذا نين كنت كده بريدة هاي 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 إن أنا نقوله واحد جعل بهد أو صدق هذه السنة أنا كل شيء أن سميني فيلم كي أن كل لما أنا أقبل عيالك عافته صدق هذه السنة أنا كل شيء ناي ما قرأت مركا دايركتر نمدي دي معروف واحد إنان إنان كسر نقطتي إنان كسر نقطة إنان بلعبه وهذا إنان ما عرفتي وأحمد تلاد وانسي سمين كرا إما لها لكن واحد روا إنان كدره واحد إنان قرته واحد دايركت قريسته مركز دلنيرو سومالي دان وعاون كرا وشقد على سمين سن كرا at the same time na sheekoyin Soomaali ah san jiclahayna u sheego baa u sheegi kara in
marka sheekooyin Soomaalida ku saabsan ama dhibaatadooda ama noloshooda ama de waqtigii ku jiraan adduunyada kale loo sheegayo ma wax sahlan baa maaha maaha horta sheeko sheeko waxa weeye sheeko aniga waxaan idhaahdaa dad sheekaanana ah mtaqaana ragu waa sheeko maa layidhi haaya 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 waxa weeye annaga soomaali haddaan nahay dad aad u sheeko badan baa nahay anigana shaqsi ahaan saa u soo koray iyo nolosheedii sheekooyin qof aad u xiiseeyo baan ahay oo sheeko jecel oo hadduuna sheeko dhegaysanay inuu sheeko ka sheekeeyo jecel baa ahaa all my life marka hadda filmmaking waa sheeko sidii cusub oo hadda loo sheegi lahaa sheekooyinka waaye marka si baa jira loo raaco structure baa jira la raaco marka structurekaas markaa baratid sheekadaarabti waa sheegi laakiin dee hawl aad u weyn bay u baahan tahay barkadoo soo maaha sida la qiyaasi karo marka filan la samaynayo maaha un inta sheekadii la qoro in deedna toban qof la soo qabanayo deedna la matelayo may may matalaada iyo qoridda waa waqti dheer baa u kala dhexeeya way waqti dheer baa u dhexeeya marka sheekadii markaad qortid rag badan oo soomaali dumar badan oo soomaaliyana waxay ku haminayeen inay qoraan filmo ani waxaan leeyahay qora ma garatay albaabka hadda su u furan yahay weligiis uma furnaan when it comes to Hollywood and when it comes to filmmaking there's opportunity weyn baa u furan inkastoo inta badan soomaalida iyo sheekooyinkoodu aanay ahayn qaar wanaagsan kuwa caalamka lagaga bartay ama budhcabada ha noqoto ama argagixiso ha noqoto ama wax kale ha noqotee ama dagaalla ha noqoto haddana sheekooyinka soomaalidu waa qaar maanta caalamku marka laga sheekaynaya ay sisoo taagaan oo la yidhaahdo waxbaa ku jira soo maaha of course but maya horta waxyaalo badanaa jira oo horta hal malaa horta inaan wax saxaan rabaa ma ogtahay soomaali badan baa waxay dhahaan wax fiican filin ha laga sameeyo ma garatay kaamantiyaashooda iyo wax fiican ha laga sameeyo haaya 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 marka taasaa rabaa inaan ka jawaabo maanta oo waxaan rabaa inaan ku dhaho filim wax fiican lagama hadlo waatay magartay filin waa dhibaato iyo mushkilo iyo maaragtay dhibaato waaye iyo dil iyo bala waa wax xun waa wax dhibaato wax noloshii ka baxsan qof ku dhacday marka soomaali haddaan nahayna soddonkii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin aan la tirin karin baa nagu soo dhacay haddaan nahay shacab soomaaliya maaragtay annagii waxaan isku geysanay oo qabyaalad iyo dadkeenii walaalaheenna masaakiinta ahaa anta koornay aan taariib iyo maaragtay burcadbadeed iyo isdil iyo naceyb iyo waa sheekooyin badan ma garatay annagana soomaali ahaan waxaa u baahannahay inaan iscaafino waxaa u baahannahay inaan maaragtay isku imaano maaragtay si kale oo hadder aan u jeedo ay iskugu imaanayaan nama arko because hadda waxaaba soo badatay sheekooyinkii hadda qabyaaladii waaba mar waa lasoo kicinaya waxa ugu weyn oo loogu daawo jecel yahay waa laba oday oo waaweyn oo iscaynaya oo qabyaalad isku caynaya baaba hadda waxay noqotay waxa fanka ugu weyn oo soomaalideen ay hadda haystaan oo dadka kaaga sheekaynaya oo wax aad loola yaabo oo looga xulol xumaado marka aniga dhallinyaro badanna waa jiraan oo videoyaal wax ku sameynaya youtube sameynaya kuwaasoo dhan waa ku dhiirigelinayaa waxaan ku dhiirigelinayaa inay niyadooda dhistaan inay meel fog fiiriyaan ma garatay inaad ninkaa la tirtantid khasab kuguma aha kor fiiri ma garatay waxaa weeye waxyaalo badan baa haysanaa ma garatay sheekooyinkana horta iska sheeg ma aha sida loo sheego baro ma baahdi sheeko filin iska samee ma aha sida filinkan muxuu ku badbaaday maxaa filinkii dheerka iyo filinka cadaanka iyo kan hindiga isku si ka dhigay because si loo sheegaa jirta ma garatay marka waxaa waaye aniga waxaan rabaa dadkeena soomaalida horta dad aad u talenti baan nahay maaragtay marka xaggee timaado dhinacee timaado matalaada markay timaado way wax kasta hadday timaado soomaalideena dad aad u taalantaan dhan kasta ka fiirisay laakiin annagii waa annagaa isku mashquulsan
إنك إسكو مقن هاي هاي ما قلت أنا جي أمبا إسكو جينا أو أنا جي بعترتنا إسكو لجينا أو ما عرفتي قب كيرب إنه تلعب قاعدة هذا عليك لترتنتي أو واحد كساعات من السنة أنا كان لقط وجب يصير هو عليك أنا ميل مجاري برخضو برخض ككلام اللقب هذا وين سومالي ده أيه سد أو شيء يدد هيبروين أما تالنت ولا حاجة شليتانك هذه هاد لكن Somalians want to challenge them. How do you say that? Oh, like everybody want to do. Of course, they want to do. But that's why I say that. Why would I say that? That's why I say that. YouTube came out last year. Hi, hi. Ana asana yu, ana gabalki, ana kashidun yu. Marka tani wa arti ana ins le spot greyu bahan film ko. Film ko ma ha nin has wadi kara hal qof individual ngon kara. Film the whole community as one to make a film. There's no challenge in this. All welcome. Story I got to share in this and all the guys are And what the mother for her, but I'll let Marty into film that Matilly Shipper Hello. So, Mali the Palaga idea. Well, I of course, the world different and but then like in Bavana Magalu and Camari. magaaladii ugu cajiibsanayd maalta ahayd way because soomaalida waxay u arkaan de qof oo ni tahriibay ama soo meen soo maray bas ay arkaan ma arkaan soomaali ameerika ka yimid oo sanka taayay haay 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 markaan joogay kuwa badan hotelka ayaa yaabanba like way kuwa hata marahta askari uu wacayba oo inaan passport-ka inaan kor doonto noqotay la yaaban yihiin ninkan balad مش هتجنين هو مال غالي مك. واي. مركا to have a Somali person مش هنمره. هاي. كحوين اللي تمالتيس بو يا بني من كان حكس مسخر ده من كان. هاي هاي هاي. تاريخي مسخر مش. واتي. مركا. تذكر كلا ولا شقي سان. هاي كوي ديا Somali ذا يدقن كود يدي باتوين كان Somali أي. والله بدن عدتك ورث نقفات شو هم سنة لكن بدن عدتك وحسكرة عن. Somali need the talented badan leeyeen oo qof Soomaaliya wax ka ween waliba business kana ku fiicanahay oo de hadda qof Soomaali ah tan jirisisi wax weyn ka dhigayo oo dad furfuran yihiin oo dad habiya oo hadeen ay ka sumusqoolin saas ku musqoolin haa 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 ana duun ka dhab qabsan lahayn baan u sidahay waliba dadka badan aad qof kasta oo marka dhaadaan Soomaali waliba maaniga meesha jooga Mansoora New York tiada kan? Padahal semua itu mereka sudah semua lepas aku firian. Kau fikir ke yang kalah itu? Yemenian kan? Madat kala oh, emigran kala. Different bankan lah madat kala. Oh, mereka sudah tu sokali. Kau sana kan orang sokali, tapi anak aku itu kau pro bisnis yang bankan pro nai. Kuai. Kalau yang kita bankan pro nai, sihir kasar bankan nak nai. State ki, White House ki bankan nai, you know. We are different, so itu semua lu ad ya ad hopes baru sih. way haga filimada haday noo soo noqono barxadow een filimadii Soomaalida ayaa imi ka bilaabmay oo qaar kooda wax ka jishay een mustaqbalka filimada Soomaalida sidoo aragtaa filimanta Soomaalida horta mustaqbalkeedu 2022 waxa ugu fiican ma jiro because hadda directoryasheeni serious ba loo qaatay oo hore u socdaan oo de storyeni baahato waxa la arkay aw waxa gudmi jiray storyashna ka qoro oo qof kale intuu loo yimaa story la soo qoro ba gudmi jiray maanta buuga waxa galay story Soomaali uu soo qoray in suuq la geeyo aan ay gadmayso marka it's wide open qofkii rabaa inuu story Soomaali meel geeyo 2022 waa sanadkay walaal iyo walaalayaan برخدو قدام بنتي سلسة عشان برخد ويدي هدا أنا ديجنك ويديو مستقبل كا في المدرسة الصومالية سداد وارك تايمك والله مستقبل في المدرسة الصومالية واو واو unbelievable وحوي مستقبل آد أقرح بدون بأوركا فيلم الصومالية كوس وحوي طال يردي آد أوج عشاي ما قرأت ضد بدننا وصوب حيان هذا في الماضي سمينا يا أوردي واحد هنا أحمد فارح اسمه أيان له واحد هنا خيدر عدروس اسمه غريب ديكرس وايف ما قرأت واحد هنا
دلني يرو أو محل إيه جرتي اسمه سي قبادي دايركتور داهي ما قرأت the first lady of Djibouti ما قرأت مركا ها مركا yes we have إدل أو هذا على أساس من تي في شو إبسو سوقرتي ما قرأت كينان وانا قاني أوردي وحسمي شوقي مارتي هذا الفيلم بصورة مركا the future is looking bright ما قرأت and one thing about Somali people أو حاوى ويس تالنت كريا كان هاي وحول أكسن وحول أكسن هل غطر تمو با صح and وانا سود ويني ما قرأت and كوبا كلنا أو جيسا تاعنا سو قلنا ليه ما قرأت واحد إن علنا يا ملا برتا يوتيوب كبروا سكرين رايتنج ما قرأت do it do a short film write it ما قرأت واحد كعلنا يا ملا sky is the limit ما قرأت مركا إللي سعويه أو ليس علاه because أنا قاعد أدرس سومالي نهاي لبين قط هاي نكون ولا نقربها ما قرأت إن سومالي نقطي لبيتها already بعد لبا ما قرأت مركا أنا جي إن استي حاسينه مال مجاريسي ما قرأت مركا أنا جي تاسان سومالي دخلت تلين يا إن إسكي دايان تكوركا إن إسكي دايان قبيلة دا قبيل كوحن ما ما قرأت تاسان قلت لنا يا سومالي ما قرأتي and it's very sad that كوعي كليهين سومالي دين سانا تهين وفي عنتهين ضلنا ما هي سطان you know it's very sad you know how I and we need to answer that ما قرأتي برخد عبد الناصر عبدي أدي أدل ما هتصنت برخد محمد عبد الرحمن أديونا آديات بعض ما هتصنت هلا بدي نبى برخ عبد الله ندي كير ليا شرف وين بيت هينا إنه مينيابوليس كوكلانو آديات بعض ما هتصنت sanadkan 2022 ka ayaa tirada dadka u dhintay xanuunka COVID-19 ee dalka Mareykanka waxa ay gaadheen 1 milyan oo qof waxa dalka Mareykanka uu sidaasi ku noqday wadanka dadka ugu faraha badan leh ay ugu dhinteen xanuunkaasi ee caalamka gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee dalka Mareykanka qaybtiisa ayuu ka qaatay tirada dhimashada Soomaalida lafteeduna kuma yareyn dadka u dhintay xanuunkaasi COVID-19 hadaba ururada Soomaalida ee sida weyn uga shaqeynayay wacyigelinta iyo wax ka qabadka xanuunkaasi waxaa ka mid ah ururka Soomaalidu ay leeyeen ee loo yaqaan New American Development Center ee xaruntiisu ay tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ururkaasi waxaa madax ka ah Asad Khalif Ali Wade oo barnaamijkan marti ugu ah Asad ku soo dhowa telefishanka Universal waa maasantay Absalan Wandowe in tirada dhimashada ee gobolka Minnesota Mareykanka guud ahaan 1 milyan bay tiradu dhaaftay imika Minnesota intee leeg ba xanuunka ugu dhimatay adoo maasantay Absalan oo runtii intii hadda laga baxay COVID restriction key numberka weega lumay laakiin thousands ee hayeen dadkii ku dhintay Minnesota meelaha runtii community-ga Soomaalida numberka u faraha badan oo ku dhintay Mareykanka waa Minnesota dadka fara badan oo naqaanay oo odayaal ahaa community-ga elderskooda kamid ahaa oo runtii magac kulahaa oo farabadan baan uma taqaanay xabaalaha muslimiinta ee Barnesville aanu geynay dhalinyaro iyo odayaalba iyo maahooyoyinba waa ku dhinteen dad farabadan baa runtii aanu ku weynay xanuunkan ay ugu yeeraan once a century disease ama taqaanay ama illness waa xanuun qarnigiiba marka dilaaca adduunyada haa tirada Soomaalida xanuunka ku dhintay iyada fikrad ma naga siin kareysa numberka sax ma hayo runtii laakiin dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo aad u fara badan ayaa maalin kasta marka aad tagto qabuuraha wax arkaysa 4-5 qof oo Soomaali oo la xabaalay intooda badan u dhimanayay xanuunkan xanuunku muddo 2 sano ku dhawaada ayuu soo socday
maraykanka guud ahaan waa meesha xanuunka uu dadka u faraha badan ay ku dhinteen muddadii ma taqaanay uu jiray COVID-19 pandemic. In asada waxyaabaha ururkiinu qabanayay waxaa ka mid ahaa sidii dadka loogu wacyigelin lahaa in talaalada ay qaataan. Talaalka Soomaalidu say u qaataan? Talaalka Soomaalidu markii ugu horta xanuunka markii horeeyay soo baxay Soomaalidu in badan oo ka mid ahaa xataa xanuunka wayba in kareen. Waxyaabaha ay dhihi jireen waxaa ka mid ahaa talaal yaan la qaadanin geedo ha la isku dardaro sanjabiil iyo ha la isku daro. Wixii markii la arkay inuusan shaqeynaynin runtii talaalkii. Talaalka qudhiisa wuxuu qaatay ilaa 7-8 bilood in la soo saaro. Oo cudur dil cusub buu ahaa hay-adihii soo saarayay ee mataqaanay COVID-19 soo saaray talaalkiisana mudday ku qaatay inay mataqaanay ay soo saaraan. Laakiin hay-adnadu waxyaabaha kale ee runtii wacyigelinta talaalka u dheeraa waxaa ka mid ahaa waxaanu sameynay wax la yidhaahdo wacyigelinta ka mid ah wax la yidhaahdo Somali Community COVID-19 Task Force oo masaajidada health professionals dadka caafimaadka mataqaanay dhinaca professionalka ama mataqaanay dhinaca sharciyaqaanada dadka Soomaalida ah waxaanu soo keenay ganacsatadoodii waxaanu sameynay guddi ma aha kale in la wacyi geliyo laakiin haddana resource u raadiyay dadka waayo guryihii baa la fadhiyey shaqo lama aadaynin lama sameynin mataqaanay wax la yidhaahdo dadku meel ma aadayn marka annagu waxaanu ku guuleysanay hay-adnadu inaanu mataqaanay aanu dowladdii Mareykanka haday noqoto state-ka Minnesota iyo federaalkaba inaanu resource far badan u keenno community-geena waxyaabaha u keenteen maxaa ka mid ahaa markaa waxaanu keenay tusaale ahaan ilaa iyo lacag ka badan dhowr ilaa 10 milyan oo dollar baan u keenay in mataqaana lagaga bixiyo guryaha kirada korontada dadka mortgage-ka ama guryaha gatay lagaga bixiyo bankiga lacagta ku lahaa dadka guryaha laba sano ku dhawaa dad baan mataqaanay xanuunka uu waxyeelay ama mataqaana qof ehelkii ka dilay ama isaga u dhiisay caafimaad ahaan dhaqaale ahaan wuxuu yeelay inaanu ka bixino kirooyinkii korontooyinkii lacagihii bankiga ku lahaayeen mortgage-ka taas waa mid oo xagga mataqaanay housing rental and utility assistance-kaas waan sameynay waxaan kaloo sameynay mataqaanay small business-yadii oo runtii ganacsiyada yaryar waa kii shutdown la sameeyey waa kii state-ku u xiray meel kasta George Floyd oo nin madow ah markii uu la dilay oo nin askari oo cadaan ahi uu dilay waa kii ay dhaceen banaanbaxyo iyo rights wax la dhaho waa kii business fara badan oo dadkeenu community-geenu ay wax ku leeyihiin la gubay oo ku yaala South Minneapolis Lake Street area oo area-da ugu faraha badan ee dadkeenu ay ganacsiga ku leeyihiin ah marka waxaan ku jirnay hay-adnadu waxay ka mid ahayd hay-ado sideeda oo la yiraahdo Lake Street Corridor Management Committee oo isu tagay waxaanu raise gareynay lacag ilaa iyo 10 milyan gaaraysa business-di marka waxaanu siinay garantiyo ay iskaga bixiyaan kirada lacag deeqa ah oo marka ay ku soo kabtaan oo free ah yaanu siinay ilaa iyo Lake Calhoun ilaa mataqaanay inta u dhaxaysa mataqaanay Mississippi River waxa la wixii business ay ku yaalay oodan waanu siinay laakiin community-geena maadaama annagu aanu Soomaalida meesha u metelayna iyo East Africa-ka oo dhan runtii waxaan dhihi karaa qayb lixaal leh iyay ka qaateen yacni lacagahaas mataqaana lagu kabayo ganacsiyada marka waxaan kaloo dhus bixinaynay loans mataqaanay ama dayn aan tan grantiga deeqda aan ahayn qofkii raba inuu qaato oo weli waxaanu ku bixinaynay nooc la yidhaahdo muraabaxa ama mataqaanay buy and sell agreement waxay dhahaan adigu waa islaamic way oo aan interest lahayn marka magaaladan ay isu raaceen xanuunka COVID-19 ee dunida oo dhan ka dilaacay iyo rabshadaha ka dhashay dilkii George Floyd dhaawac intee leg bay Soomaalida u geystay ganacsiyadooda runtii wuxuu ahaa wax dee aan lagaba sheekeyn karaynin markaad aragto yacni waxaad arkaysaa businessyo furnaa shalay oo xalay laga seexday oo subaxii la yimid meesha la bilaqaystay annagu waxaan arki jirnay Soomaaliya bilaqaanaqaan yaanu maqli jirnay bilaqadii oo rasmi aan aragnay qof yacni Soomaali ah ama hooyo ah ama mataqaanayay dhowr iyo 10 sano wuxuu lacag uu ururinayay oo saving geeyay ku furay ganacsi ganacsigii intii loo yimid la bilaqaystay la jabsaday at least albaabadii wixii la waxeeyay ayaad arkaysaa dadkii marka waxaa ku dhacay niyad jab aad u weyn inay ka ilaa hadda aan joogno waxay u baahan yihiin wax la yiraahdo business technical assistance ama mataqaana in laga caawiyo businesskooda balqaabka kor ugu soo kici lahaayeen hadday noqoto in dib ay lacag u helaan dib ay marketing u sameeyaan ama mataqaana ay suuq geyn wax ay gadayeen dib mataqaana inay ay ugu soo noqdaan businesskii waxaasoo dhan waa shaqo aan leeyahay ilaa ninka si 5 years xataa kama soo waqsan karaan damage ama dhaawaca gaaray
ان غودهان marka degtaa sidoo muddo dheer baad in Soomaalida la shaqeynaysay iyo ganacsiyadooda maqaamka maanta ay joogaan maxaad ku tilmaamilay runtii Soomaalidu waxaan dhihi lahaa dadka iyo magaalada horta waxay naga soo horreeyay inaga oo inaga soo horreeyay Minnesota marka la yiraahdo African immigrantiga dadka Afrika yimid waa qolaha West Africanka Liberianka u badan dhinaca mataqaanay Asianka qolaha Mang baa naga soo horreeyay waxaan dhihi karaa Soomaalidu labada qolaba ganacsiga waan kaga hormarnay dhinaca ganacsiga horta wax afrikaana ama ethiopian dhe ama afrika kala dhe ama west african dhe oo soomaalidu maanta maqaamka ay ka joogto siyaasad ahaan dhaqaale ahaan iyo runtii ma taqaanay dhexgalka bulshada aan la noolahay iyo sida ma taqaanay codkeena uu xoog u leeyahay ama strong voice aan u leenahay marka noqoto dhinaca political-ka iyo engagement-iga ummada kale ma jiraan eeshiyaanka maanka oo inaga soo horreeyay ugu yaraan 30 sano inaga soo horreeyay haddii la konta sano ay joogaan meelahaas iyaga iyo inaga ma taqaanay la tartansiya dhinaca ganacsiga inaga kaga horreeyna saan filayo dhinaca ma taqaanay inaga halka cilad ee Soomaalidu ay leedahay waxa weeye oo dee waxaan culture u lahayn nomadic people baan ahayn nin walba wuxuu ahaa kaliya duul meel iska dega yacni dhaqankii noocaas ahaaba meeshan isku duubnideenni ma garan yaa raba inay aad u xoogaysato dadku waxay noo haysaan Soomaalidu isku duuban oo mid ah laakiin inaga dhexdeenna markay timaado cabsalaan wuxuu helahaa amba maan helo ma garanaysa waxaalkii xulaha laga waraabin jiray hebel geeris waan geeris haa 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 wixii baa ugu badan laakiin runtii waa laga yaabin yahay Soomaalida waa laga yaabin yahay way yaabay inooba haysaan anayd afrikaana marka la shaqeeyo and waad sheegtay dhinaca siyaasadda iyo dhexgalka bulshada oo labadaba runtii Soomaalidu ay ka dhex muuqdaan oo waliba ay aad uga muuqdaan marka ganacsiyada timaadaasadu ganacsigii Soomaalidu weli ma wuxuu ku kooban yahay Soomaali Soomaali kale wax ka iibinaya mise bulshada kale Mareykankana waa loo gudbay aad u maasantahay Cabdisalaan runtii waa su'aal fiican ganacsiga fara badan waxa jirada ay Soomaalidu keeneen awl hore wuxuu koobnaa moolasha sida Mall 24, Mall Caramel moolasha noocaas kale iyo ganacsiga oo dee dukaan dhar oo qof kale oo Soomaali ah ma taqaan ay ka gadanayaan wax hadaba ganacsiga fara badan baa soo baxay oo Soomaalidu ay leedahay maqaayadaha soo baxay mainstream noqday coffee shabiyo ayagana ma taqaanay idil wax gadanayso brand ka hadda ugu fiican ee dadkeenu ay sameeyaan waa baalka sambuusaha wuxuu noqday wax event kasta oo la leeyahay xataa baadiyaha Minnesota la dalbado oo ay waxan ku soo kordhinay state ka ayuu noqday marka isdhexgalkeenu aad iyo aad ma taqaanay ayuu hadda u fiican yahay runtii waxaas wax lagu faana ah runtii anaga organization kanaga aan dhigi karaa ma taqaanay shaqaalaha aydan iyo board kooda aan runtii ugu mahadcelinaya muddadii labada sano ahaa ee uu socday COVID-19-ku in lagu aaminay African immigrants oo dhan iyo xataa dadka ma taqaanay madawga dadka soo haajiray Afrikaanka oo dhan inaan anagu aan ma taqaanay hay'ad Soomaaliyeed wax loogu dhiibo oo caawiso haday noqoto in guryaha iyo dhinaca economic development ee ganacsiga labadaba taa ku dheeda waxay cadeynaysaa sida ma taqaanay system-ka ama state-ka dadka ka joogay ay inoo aaminay haddana Soomaali ama aan ula shaqeyno 2020 markii pandemic-gu meesha u daran marayay gobernarka state-ka Minnesota Tim Walz runtii wuxuu New American Development siiyay certificate oo ah recognition yaani qaybta aan ka qaadanay dadka immigrant-iga ee jooga ama soo galootiga Soomaali kaliya ma aha madaw kaliya ma aha cid walba oo immigrant-iga qaybta ay hay'adani ka qaadatay New American Development Center ay ka qaadatay in ay ku kordhiso wax noloshooda ay sameeyaan isdhexgal ee mataqaana bulshada kale ee mataqaana Mareykanka ah ee Minnesota degan wuxuu la siiyay wax la yiraahdo Honor Award ama State Recognition Award ama State ku mataqaana oo qiro waxqabadka ay hay'addu qabatay in asadow gobolkan Minnesota sida laga warhayay waxa weeye gobolka Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee dalkan Mareykanka waxaana u muuqataa in dadkii ay halkan si rasmi u degeen gobollada kale Mareykanka weli ma laga soo guuraa maanka saxafiisku waxaan ugu yimaada dad soo guuraya guri u baahan oo kale waxaan ka soo guurnay Arizona waxaanu ka nimid Portland Oregon waxaanu ka nimid state kale tahay Minnesota weli waa meesha kaliya ee Soomaalidu soo guurto runtii anigu 1997 January 1st waxaan soo guuray anoo ka soo guuray San Francisco iyo San Jose oo Bay Area oo meesha mataana Mareykan runtii ugu cimilada fiican oo California waxaa loo soo guurayaan waxa ugu weyn shaqooyinka halkan oo runtii aadan dareemin inaad qurbo joogto
waxaad arkaysaa intaasoo qofood caruurnimadiinii mataqaana aad brimary wada bilowdeen oo asagoo weynaateen baad arkaysaa maba dareemaysid ba inaad yacni qurbo ku maqan tahay dadkeenu ilaa 100,000 dad ka badan baa degan meeshan marka waxaa iska noqotay meel ay soomaalidu isugu yimaadaan midda kale waxyaaba u badan ee loo soo guuraya waxaa ka mid a bulshada keliya maaha shaqooyinkeedii fursado ganacsi isteedka ugu xoogaa waa isteed ka furfuran isteedyada kaleeta ee mataqaanaa maraykanka marka loo eego fursadaha yaala ama shaqo ama ganacsi haddii aan ku weydiiyo hawsha ugu weyn ee maanta hortaala bulshada soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan maxaad ku tilmaami lahayd dhibaatada ugu weyna haysata dhibaatada hadda ugu weyn runtii ee stateka minnesota hadda soomaaliya hortaala waxaan dhihi lahaa waayahan dambe waxaa ku batay caruurteena siiba youthka dhallinyarada in ama ay isdilaan ama ay mataqaana ay maandooriyaal isticmaalaan oo ay u dhintaan inkastoo maalmahan maandooriyuhu yaraha yaraaday oon isleeyahay mataqaanay qolyahan dowladdu wayla yar dagaalameen laakiin bandamiga waxaa noo dheeraa waan kaa iloobay maalin kasta 3-4 ciyaal aan xabaalaha geyni oo kenya laqay u dhintay marka waxaan dhihi lahaa mustaqbalkeennu waa caruurteenna innaga qof kasta wuxuu leeyahay 7-8 ciyaal ah saving account badan ma lihin iyagaa saving account inoo ah waxaan dhihi lahaa bulshada soomaalida ama culummada aqoonyahanka hay-adaha mataqaanay annagoo kaleeta ah dadka mataqaanay community leaderska iyo elderska waxaa loo baahan yahay in mataqaanay bal aynu ku dadaalno ilmaheenna sidaynu uga badbaadin lahayn in mataqaanay ay financigan iyo isdilkan iyo sidaan uga badbaadin lahayn mataqaanay dragska iyo maandooriyaasha taasaa muhiim ah waayo ganacsi maxaad samaysaa haddiiba mataqaanay next generation inaga nabadeli lahaa ayna ogeyn meel socda midda kale mihi waxaa haysa crisis mataqaanay identity crisis maxaa la dhahaa yacni mihi ma garanayo inuu soomaali yahay inuu maraykan yahay inuu madow yahay ma kala garanayaan marka in runtii aynu usoo jeedsano ilmaheena sideen mataqaanay aynu wada fiican u saari lahayn taasaan dhihi lahaa waxayn lahaa midda kale waxyaaba fara badan oo communitygeena waxaa jira awal horeete runtii waxaana loo arkayay inaan nahay dad iska qaxootiya laakiin waxaan noqonay dad ilaa iyo congresskii maraykanka galay dad waxaan noqonay competition fara badan sameeyo la compete gareeyey ama la tartamay dadkii meesha aan ugu nimid hadday noqoto madowgii naga soo yacni waddanka 200 joogay oo iyagoo islaba la keenay hadday noqoto asiankii iyo spanishkiiba dad fara badan horumarka aan samaynayna ma arkaan marka midnimadeen inaan ka shaqeyno soomaalidu ay markasta istaageeraan oo isgarab istaagaan oo markii la yidhaahdo asad ka waran ayna dhihin waa saay saas oo ay dhahaan qof walba meeshiisa lagu taageero qof walba meeshiisa lagu waxeeyo qofkii xafiis inuu joogo xafiiskiisa mataqaanay lagu ixtiraamo taasaa mataqaanay runtii iyadana wax muhiima aan communitygeena ku boorin lahaa ugu dambeyntii asidow inkastoo dhibaatada dhallinyarada ee aada ka hadashay ay jirto guud ahaan mustaqbalka soomaalida ee gobolkan sideed u aragtaa wallaahi waxaan isleeyahay horta stateka minnesota isagaa soomaalida u baahan workforce statistics la sameeyey ama dadka shaqada soo gelaya ama xoogsatada kusoo biiraysa shaqaalaynta minnesota soomaalidu waxay noqonaysaa number one dadka loo baahan yahay sababtu maxay tahay markaa sababtu waxa weeyaan ciyaalka u dhashay maraykan yaa dhammaan hadda waxay wada gaareen wada 18 iyo 20 iyo 25 oo galay mataqaanay galay shaqosuuqii shaqada dadkaa la joognay caddaanku hal cunug bay dhalaan ama labo hadday u bataan qoyskaas waxaa ka shaqeynaya 2 qof ama 3 qof inay laakiin 10 markay qaa gaadhaan 10 wa shaqay wada aadayaan hadda mataqaanay dadka markay noo yimaadaan ee aanu caawinayno waxaad arkaysaa hooyo dhashay 7 ciyaala 7 ayay waga shaqeeyaan 8 qof baa ka shaqeynaysa gurigaas 8 qof guryahan kale ee mataqaanay madahan kaleete waxay ka shaqeeyaan mataqaanay 4 guri ama 5 guri oo kale marka halka waxaa kaaga cad number aada u fara badan oo soomaalihii inay soo gelayso workforceiga dadkii waddankan degaana way sii retail groobayaan oo sii weynaanayaan innaga marka baashinkoodii mataqaana retirementigooda bixinayna oo taxpayer noqonayna marka halka waxaa kaaga cad inaynu noqonayno dad muhiim ah oo loo sii baahan yahay future mustaqbalka si dhow ee soo socda asad khaliif cali weyd aad iyo aad baad uma hadsantahay intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada minneapolis aan kula yeeshay guddoomiyaha
ururka Soomaalidu ay leeyihiin New American Development Center oo xaruntiisu ay tahay magaalada Minneapolis mar kale aad iyo aad baad u mahadsantahay. Thank you.